asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena ramadaan series waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak ayaa idin leenahay maanta waa maalintii 18aad generosity charity and helping the needy title waxaa u ah generosity naxariista iyo deeqsinimada. Generosity waa deeqsinimo iyo naxariis weeyaan, inaad wax bixiso. Charity sadaqo weeyaan, iyo helping the needy dadka dhiban ee baahan masaakiinta oo kale in la saacido ayaa title leh. waxaan kusoo jeedinaya anigoo ah Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji. waxaan ku leeyahay welcome to my English program. haddii aad xiisanayso inaad ka mid noqotid ardadeyda, waxaan kugu casuumayaa koorsadeeda. aad iyo aad baad nooga faa'iidaysan doontaa. ereyga koowaad ee maanta aan baranayno ama jumlada koowaad ee bishan Ramadaan maalinteeda 18aad baranayno waxa weeyaan Ramadan is a time to be generous and help those who are less fortunate. Ramadaanku waxa weeyaan xilliga ugu wanaagsan ee wax bixintu, wax la bixiyo, generosity-ga ama generous aan noqotid oo wax bixisid ama wax badan aad dhiibatid ama sadaqaysatid weeyaan. And helping those who are less fortunate, iyo inaad caawiso wax siiso kuwaasi dadka masaakiinta. Less fortunate waxa weeyaan dadka marxaladda ku sugan tahay marxalad ka hooseysa ku sugan, kaa liito, masaakiinta waxba aanan heli karin ayaa la dhahaa less fortunate. Fortunate qaasada sida caadiyan markii la macneeyo micnaheedu waxa weeyaan waa nasiib weeyaan. micnaha dadka nasiib daran waa loo turjumi karaa haddii literally micnaheeda la fiirsho, laakiin inaad waxba haysanin micnaheedu ma ahan nasiib daro, ma ahan. anaga islaam haddaan nahay, qofka ama wax haysto ama yuusan haysanin waa wuxuu ilaahay kuu keena weeyaan. marka less fortunate waxaan u fasiranaynaa dadka fuqarada dadka masaakiinta dadka gacantooda yar tahay, dadka danyarta ayaan u fasiraynaa less fortunate. Ramadan is the time to be generous. Ramadan waa xilliga loo baahan yahay ama mar walbaba inaad generous ahaatid, inaad deeqsi ahaatid oo wax bixiso waa muhiim weeyaan, khaasatan bisha Ramadan. iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxa weeye helping those who are less fortunate, kuwaasi dadka masaakiinta in la caawiyo weeyaan. qaybta commentiga kusoo qor generous, ereygaas aad isticmaalayo waa deeqsi ama willing to give more than expected, inuu qofka wax badan dhiibanayo weeyaan. less fortunate waxa weeyaan dadka danyarta weeyaan, dadka danyarta weeyaan ama masaakiinta isku day qaybta commentiga inaad hal jumla aad kusoo qorato. I'm planning to donate some money and clothes to a local charity this week. waxaan isku dayayaa maanta, waxaan qorsheynayaa weeyaan waxaan qorsheynayaa inaan sadaqaysto lacag iyo dhar ku sadaqaysto local charity, hay-ad sadaqo ama hay-ad sadaqooyinka aruuriso oo maxalli ah. Local waxaa la dhahaa hay-ad ka howlgasho gudaha wadanka ama gobolka ama meesha aad ku nooshahay ka howlgasho ayaa la dhahaa local ama maxalli ayaa Soomaaliga lagu soo koobaa. marka donate waxa weeyaan waa sadaqeyn weeyaan, inaad wax bixiso weeyaan. Local charity-na waxa weeyaan waa hay-ad maxalli charity marka waa hay-ad wax qaybiso ama wax dadka masaakiinta wax ku tabarucdo oo local ayaan ku sadaqaysanayaa dhar iyo lacag. qaybta commentiga kusoo qor jumlo aad u isticmaalayso donate iyo local charity. Alright, qaybta saddexaad ayaa u gudbaynaa. Small act of kindness like feeding a fasting person carries a great reward. Small acts of kindness. ficilo yaryar oo wanaagsan, ficilada yaryar ee wanaagsan sida in aad quudiso qof masaakiin oo aan awoodin oo sooman, qof sooman oo masaakiin inaad quudiso ama aad afuriso, waxay xambaarsan yihiin ajir aad iyo aad u weyn. Carry great rewards, ajir aad iyo aad u weyn. Somaha ajir aad iyo aad u weyn. ajirku waxaa la dhahaa meelaha inta badan dadku ay ka raadiyaan oo kale lagama raadiyo, meelo badan oo la dayaco ayaa jirto. dad waxaa laga yaabaa inay tusaale ahaan oo kale $5,000 $6,000 inay xajka ku aadaan ama kusoo cimraystaan ayagoo ajir raadinayo, laakiin $5,000 haddii qof masaakiina, dad masaakiina lagu quudin lahaa ama wax loogu qaban lahaa oo kale 10 jibaar ayay ka ajir badnaa lahayd. Soomahan ay ka ajir badnaa lahayd. marka waxyaabaha ficilada yaryar, acts of kindness ee naxariista ku dheehan tahay. acts of kindness micnaheedu waxa weeyaan
ficil naxariis ay ku dheehan tahay. Kindness waa naxariis weeyaan. Small acts of kindness, ficilada yaryar ee naxariista ku dheehan tahay, sida inaad qof sooman afuriso kale, ayaa abaalmarino ama ajir fara badan laga helayaa weeyaan. Act of kindness ayaan baranay, waa ficilo naxariis leh weeyaan. Carrying great rewards micnaheedu waxa weeyaan waxay xambaarsan yihiin ajir aad iyo aad u weyn. Marka qaybta commentiga isku day inaad kaga soo shaqeyso adigoo 2 jumlo soo gelinayo. Haddii aad applicationka iga daawanaysana isku day inaad quizkani ka shaqeyso. Haddii aadan weli nagu soo biirin, waxaan kugu casuumayaa inaad nagu soo biirto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.